كل واحد هو راكسن إذا لحن تيم باي خيارته هو ده اللي قال حين داي ومركز أي برامج كان فاقد دور ركا قضى بضى دور ركنا كم غلي دون تان وحكم إذا وركي وقدم بيا إيتوبيا ده قال الله آخر يعني أود حيا عيدا كان ملترجع إيتوبيا يحقق فارو فارو قعدت أقول لك مركز كم أنا عيدنا سراكيل آد وترى بدن وسدي بي حرد وعرك وسكوسي شررتي dagaalka oo ku fiday deegaanno hor leh gabi ahaanba faaro ayaa guulo waaweyn hor la ku dhawaaqday sidoo kale faaro ayaa risaalad military laga keenay dhanka ayaa masar ciidanka faaro ayaa soo bandhigay muuqaalada saaradda military ay ku soo gaadhay xuduudka deegaanka axmaarada oo ay waayadii ugu dambeysay ba gacanta ku hayeen kuna jamiyeen ciidanka dowladda ethiopia sidoo kale ta weerarkii abid ugu cuslaa ayaa ka socoraya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka axmaarada magaalooyin ay faarag gacanta ku soo dhigtay ayay dawladdu gabi ahaanba burburinaysaa shacabka ayaa qaxaya qayladhaanta ayaa cirka isku shareertay baaqii caalami ayaa laga soo saaray weerarka ay ciidamada cirka ee dalka ethiopia ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee gabi ahaanba lagaga adkaaday shirka naasiraade gabi ahaanba faraha ayaa laysula tegay hanjabaado waaweyn ayuu dirayaa ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia waxa uu wacad ku maray in saraakiil badan tallaabo laga qaadi doono uu ku eedeeyey inay fashil dowladdiisa ay la daba taagan yihiin xubnahaasi waxaa ka mid ah kuwa dowlad deegaanka soomaalida uu farta ku fiiqay ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia laakiin waxyaabaha la yaabkana waxaa ka mid ah inuu ra-iisul wasaaruhu sheegay rag waxaa jira buu yidhi xukun ku fadhiya kuraas ku fadhiya dowlad deegaanada dalka ethiopia ka tirsan oon gebi ahaanba ka qureecan ka qadaynin gudaha dalka ethiopia una damaashata quraacda looga keenay mir dalka dibaddiisa warkaas ayay ethiopiyaanku si weyn isu weydiiyeen qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada liyu booliska ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa mar kale tuutoodii dib u xidhay ayagoo raxan raxan u socda ayay ku wajahan yihiin baa la yidhi xuduudka dalka soomaaliya maxay qabanayaan ayadana waa war culus oo soo kordhay gebi ahaanna waxaad moodaa ethiopia inay ka socdaan diyaar garowyo aada u ballaaran oo gebi ahaanba ay sameynayaan ciidamada dalka ethiopia iyadoo go-aano culus laga sugayo ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia dor abiy axmed sidoo kaleete ciidanka ethiopia ee ku sugan degmada baar dheere ayaa qaaday tallaabo culus oo gebi ahaanba si weyn uga xaraajisay dowladda federaalka soomaaliya iyadoo laga sugayo soomaaliya inay jawaab culus ay bixiso ciidankan ayaa waxay bilaabeen inay garoon caalami ah ay ka dhisaan baar dheere halkaana ay burburinayaan geedihii iyo beerihii aynana sheegeenna erabood halkaasi ka samaysanayaan waa xaalad culus oo kusoo korodhay dalka soomaaliya sidoo kale somalilan iyo ethiopia ayuu soo kale dhexgalay khilaaf aad u culus oo lagu sheegay inay gebi ahaanba somalilan ay ka cudur daaratay inta ayn leegayna usii dulqaadan karin dib u dhaca weyne ku imanaya gebi ahaanba heshiiskii mouda iyadoo sargaal sare ka tirsan hay-adda nabadsugidda ee dalkaasi ethiopia uu sheegay inay gebi ahaanba barnaamijkaasi somalilan iyo ethiopia dhankooda waaye uu culays weyn soo wajahay oo arrimaha gudaha dalka qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay mahad colaada mahadow soo dhowow waxaan tegaynaa deegaanka axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u qarhan oo u dhexeeya ee militariga ethiopia iyo xogaga faaro dee waayadii ugu dambeyna waaba kaga hadlaynay ee halkan laakiin waxaad moodaa faaro inay guul aada waaweyn gaadhin faaro muuqaalo waxay kusoo bandhigtay ciidanka dowladda oo ay raxan raxan u hayso laamiga weyn ee addisababa soo gala oo damaashaad iyo xaflad ay ku dhex qabteenba iyagoo dhoolatus ciidan ku sameynaya oo dhahaya maaragtay wax yar baaba nooga dhiman sidoo kale waxaa la leeyahay qoomiyadda ormad waxay ku dhawaaqday dhammaan abagadhayaashooda iyo mucaarada iyo maxaafud bal inay addisaba difaaci doonaan oo inay axmaara lug soo saaraan hadday soo saartana waxaan adduunka laga maqal inuu ka dhici doono oo jabkii adduunka ugu ama dagaalan adduunka hore taarikhda laga diiwaangelin inuu ka dhici doono marka maadoodan soo dhawaanaya dagaalka horta faani iyo dowladda ethiopia maadaama hadda faani ay kasoo tagtay buurihii iyo dhulkii fofogaa ee axmaarada lagu dagaalamayay haddana waxa lagu dagaalamay waa xuduudka oromiya xuduudka suudaan dhulkii addisaba ku hareersanaa waay waa dowladdan way xiniya diranaysaa oo saacadii lasoo dhaafay weerarka ay qaaday waa ku aan kheyru caadi ahayn inkastoo dagaalada duulaanka ugu dambeeya dhammaan ay ku jabtay marka see kula tahay xaaladda ethiopia iyo dagaalkan waxa uu ku dambeyn karo shidow aada baad u mahadsan tahay dalka ethiopia waxaad moodaa in uu gebi ahaanba
oo burburay ee waxaana ka socda wax la dhaho civil war baa ka socda oo hadda qabiilihii ayaabad moodaa inay hadda istiriir doonaan ciidamada militariga dalka Ethiopia way jabeen waxaana jabiyay dagaalada faraha badan ee isdaba jooga kuwa ay la soo galeen TPLF ay ku soo jabeen iyo kan ugu dambeeyay hadda ay faana la galeen faana waxay la soo baxday awood aan inaba غير عادي أهين قبل أهم بعدك أحمرضة أو أفرتني دور مليون وقياسي حاجة يبدأ يهين لأن يرضى ضخب كا أي قاتل وحين قال واحد الدفاع النفسي هي إني شرفت هذا أحمر إني ما أي دفاع عن قبل كذا أدب أو ضد على من أو ضد بين تينا وحال أرك هيا إن مقالة أي كصدوب هيا إن إذا ما دمي التريقة دلك إثيوبيا كوا صفر ما خرج مرك هي تجمع با حتى عند قلمين أو إسليب هي جمعة تاج هي قريهنا لحم طابسنا هي أيوة فديانا ay soo bandhigayeen ee faan marka awooda ay la soo baxday ee hadda ay ku soo dhawaatay magaalada Addis Ababa abiye markale wuxuu ya qowmi wax la dhuhu bilaabay oo oramadigu u qeyliyo wuxuu yiri waa artaan ciidamada militariga waa la soo jabsaday ee waa inaad idinku magaalada Addis Ababa aad difaacdan marka waxa ka bixi marka nidaamkii dawladnimo meesha ka baxay waxaadna moodaa in qowmiyadii marka isfara saarayaan marba haday oramadii ay leedahay ee magaalada Addis Ababa waa difaacina waxaa muuqata marka abi inay tabartiisu ay gabaabistaa oo tabar beelay haddana uu reerkiisi dabada uu la galay marka waxaan sidii karnaa dalka Ethiopia ee waxa ku dhacay wax la dhokraysin ee asaga dhanba guban haya cirku ku jira ee meel kasta oo xuduud uu la leeyahay oo wadamada afrikaankaana waxaan ognahay wadan ay maanta isku fiican yihiin Kenya mar dhaw la heshiisay mooyada dhamaantood haday noqoto South Sudan haday noqoto Sudan caadiga Eritrea Masar Somalia Djibouti waxa ay dhab u isku dhaxsan yihiin isku mayna fiicna waxaana waxa keenay ee Colonel kan daada yar ee wadanka ku habsaday isargaalka ha ana aqoonin siyaasada hoggaaminta ama xalaha khilaafaadka si loo xaliyo ana aqoonin laakiin kaliya ku takhasusay in wax la dilo ama wax la xiro ama wax la qabto taas oo aad moodo wadamada deriskaana inuu ninkan uu isku diray oo iska horkeeno asay deriska is arkaynin wadankiisina aad moodo in uu gabi ahaanba u burburiyay Ethiopia waxa lagu tilmaami jiray in ay tahay meesha midow ee Afrika looga taliyo ayna tahay ee Afrikaanku libaaxa Afrika markii hore Soomaaliya li jiray laakiin Soomaaliya markay burburtay Ethiopia ayaa la wareegtay libaaxa Afrika marka niman waxay ahaayeen laga hibeysto oo Afrikaanka dhan hoggaamiyo oo xaruntooda dhan ay ku taalo marka laakiin hadda waxaad moodaa inuu salka asagu dhulka ugu dhuftay dagaal ahleen u galiyay wadanka dhaqaalihiisa oo dhulka ku dhacay ciidankiisa oo baabay siyaasad ahaan inuu dhinac dibad iyo gudahaba ay u weeqantay bar waxa la garanaa abi wadanka uu burburiyay hadda laga wadaa mahadsantahay ee mahadow waa dhab ee abi axmed dalka Ethiopia ee halaag colaadeed oo waxa uu galiyay ayna muddo dheer Ethiopia ayan ka soo taban doonin ama ka soo kabsan doonin Ethiopia si weyn looga dareemayo ayadoo Ethiopia dhaqaale la'aan weyn ay ku habsatay amni la'aan weyn ay ku habsatay kala qaybsanaan kala carar qowmi ah oo ku habsaday haddana dawladdu waxa gacanteeda ugu jira oo aad u yar yahay ciidamada dawladduna ay gabi ahaanba ay quus ka joogaan inay difaacaan qaranimada dalka iyo wada jirkiisa ciidamada hadda la daabulaya ama dagaalada ku jira ee maalmaha yar difaaci doona abi axmedna ay yihiin gabi ahaanba kuwa boqolkiiba sideetan lagu sheegay inay qoomiyadda oramada yihiin iyo qoomiyadaha da'da yar ama qoomiyadaha yaryar ee laga awooda badan yahay meesha ay ka maqan yihiin qoomiyadihii sida Amhara iyo Andho ee Tigray ay dhammaanba ay maartay ay dabinna ay dhigayaan gabi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ee kursiga lagaga xayoobinayo ama gabi ahaanba lagu fashilinayo maamulkiisa ee dawladnimo ee dalkaasi Ethiopia ra-iisul wasaaruhu waa uu ogsoon yahay gabi ahaanba goobta uu duulaanku kaga socdo iyo qolada kursigani ka marorsan doonta uu ogsoon yahay laakiin laba ayuu isbarbar dhigayaa ma kursiga intay qabsadaan ma maamuli doonaan Ethiopia mise kama dambayn doonta Ethiopia oo inta aad u aad sii qasi karto ama sii adkaysan karto si joog ayuu ra-iisul wasaaruhu ku dhigiisu ayuu si weyn u qaadaa dhigayaa laakiin xogta rasmiga ayaa ahaa Ethiopia inay adag tahay inay abi ka dambayso maxaa yeelay Tigray dabinay dhigeen waxaa jiray horey ay u dhigeen shacabka Ethiopia oo ahaa inay deegaano sararaac laha jira sida Soomaali waxa la raaciyay Canfar Oromo la raaciyay Amhaaro Axmaaro la raaciyay Tigray qoomiyadan qoomiyad wax loogu darin ma jiro ciidamo waxay dhiseen aad u tiro badan
oo hadda dhibaatada taagan ee ciidanka ee faarad guusha weyn u keenay waa liyu booliskii deegaanka Axmarada oo gabi ahaanba markay dowladdu ay wax aan jada oo sax ah oo ciidamadaas ay maarata mushaarkoodana kusii qaadan karaan dalkooda u shaqayn karaan markay ka waayeen ee maalinka ugu horreysay uu ka dhigista ugu horreeya deegaanka Axmarada laga siiyay 500 oo askari iyo maalinka ugu horreysay intii loo yeeray uu ka dhigista lagu sameeyey meesha dowladdu intay meel fiican geyso ee mushaaraadkoodina ay meel ugu sheegi lahayd ciidamada la yiraahdo ciidanka qaranka inagu da ayagoon loo sheegin ayaa meel cidlaan ugu lahay jamhaad baa laysay haybteeda aan la garanayn iyagoo basas la soo saaray waliyawardada dalxiis iyo reeriin nasasho u yar aada ayay jamhaada laysay halkaas ciidanka ku xanaaqeen oo saraakiil sheegeen inuu shaqool yahay ciidanka baska la saaray ee la dirayna inuu shaqool aha kadib de maxaa ka dhacay waliyaabaha maaragtay ayaa taagan oo waa kuwa dagaalada halaaga ay ka soconayaan ee deegaanka Axmarada ee gebi ahaanba dagaal xabad waxaan kahayn aan laga maqlin bini'aadmigii oo dhan ka dhaxay ka haajiray waxaa la maqlay kaleena waa rasaasta dhawaaqa noocyada kala duwan ay is adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo xoogan dee hubaysan ee wajiyada badan leh ka dagaalamaya ee deegaanka Axmarada tigray ayaan ogsoonayn wixii ka dhacay iyagana liyu booliska oo taariikhda ay ka dhigeen inay dowlad guuna oo muddo dheer jirtay gaashaanbuur samaysatay eritriya imaaraad turki iiraan ay dad celiya dhulba ka garaacayaan iyo caloosha shaqaystayaal kaleba oo lagu sheegay ruushka inay ahaayeen dhammaan taariikhda u dhigeen waan ogeyn inay sabab 200 kilometer soo jirsadeen kadibna smahaysigii kayladhaanti abi axmed dalka waa la qabsaday nimankaasi dib loogu celiyey deegaanadoodii marka hadda waxa socdana waa wixii oo kaleeto un waay abi axmedna hadda bilaan adduunka kuma taageeray kii hore tigray waa lagu taageeray waxaa laa wax yar buu joogay nimankan ayagan ogoleen in lala noolaado in la xukumo saasaa koreelka garab loo siin lakiin maanta waxaa la leeyahay wax xal ah ma haysid 100 xal oo loo soo jeediyey oo inuu miiska wadahadka wax ku fadhiyo inuu national day loo qabto dhammaan uu ku guldareystay wuxuu yidhi kama dhex arko ee gebi ahaanba waxaan iyo dana saasaan shirarkii oo dhan oo u burburiyey mucaaradadii kaleen weli duurka gelin ee ururka oo wanaalef ee dowlad deegaanka soomaaliya kamid ayaa weli hadda guuxaya oo gudhigooda ay u badan tahay hadday fursad helaan ama meel ay hadda waxoogaa isku dubaritaan gudhigo waxbadda way bilaabayaan oo deegaanka soomaalida sida wuxuu isu bedelin kan oromiya iyo kan amxaarada uu isu bedeli doonaa waxaal ahaana ninkani abi axmed mahaye taasi waa meeshaas sidoo kale faaruq waxay heshay saanad military oo aada u ballaadhan oo kasoo gaadhay dalkaasi masar sida xogta lagu daabacay oo sheegay wargeys ee laga leeyahay dalkaasi ethiopia adistan ayaa sheegay inay faaruq saanad military ciidamadooda xuduudka suudaan qabsaday intii ay qabsadeen inuu soo gaadhay saanad military oo aada u ballaadhan halkaana ay kula wareegeen oo la sheegay inay saraakiisha ku wareejiyey masaari iyo eritriyan bayna ahayn oo isla socdeen baa la sheegay in hubkaasi ay ku wareejiyeen hubkana aada baa looga digay waxaa la yidhi ethiopia gebi ahaanba weji kale ayuu u yeeli karaa sababto ay tahay iyagoo markii hore aan maaragtay hub fiican haysanin oo wixii ay dowladda ka qalabaysteen ee dagaalkaas uga dhigan iyagoo maanta saanad casri ah helayna waxay u badan tahay xaaladdu inay noqoto barako male guryahana ee laysla soo galo sidoo kale maadow dib baan kugu soo noqonayaa ciidamada dalka ethiopia weeraro aan kala joogsilayn bay qaadayaan oo dhanka cirka waxay garaacayaan magaalooyinka hore looga soo qabsaday oo laga soo tegay magaalooyinka ay garaacayaan waxaa ka mid ahaa deegaano hoostaga lalibela iyo lalibelada lafteeda goodhar xaafado ka mid ah ayaana duqeymo waaweyn baa ka dhacay si shacabka qayb ka mid ah ay sheegeen dad rayado aada u badan iyo ku waxyeeloobay oo waxay ku tuhmayaan in halkaasi faano badan ay degtay oo salka ay dhigtay madaxda ay soo gaadhay halkaasi duqeymo ayay fulinayaan marka dowladda ethiopia uu hogaamiye dr abiy axmed halkaas eedo waaweyn ayay kala kulantay hay-adda xuquuqulisaanka ee dalka ethiopia ayaa ku eedeysay ra-iisalaha dalka ethiopia inuu diyaaradahaasi ay duqeeyeen ama waxyeelayeen dad rayida oo birmageyda ah ciidana waxay ka turjumaysaan ethiopia oo maanta dib isu duqeynaysa waa guul weyn baa la dhihi karaa oo ummadda soomaaliyeed usoo hoyatay maxaa yeelay ethiopia ummad soomaaliyed dagaal bay kula jirtaa diyaar garoobay wadaa laakiin maanta diyaarad ka kacday addis ababa ayaa waxay garaacaysaa caasimad maamul goboleed ama dowlad deegaan dalkaasi ethiopia ayay dib u duqeynaysaa iyadoo u duqeynaysa inay halkaasi joogaan cadow marka ninka halkaasi joogay gurigiisa la baabiyey beerihiisa la baabiyey dadkiisa la baabiyey weligii muu aamin ama weligii ethiopianama uu difaacay waa maya ma suurtagelayso ilaa uu rajiimkaasi meesha ka baxo oo dhiig cusub la helo ninkaasi waa uu dagaalamaya mahadow shirkii naasireed caasimada deegaanka oromiya ka socday ama adhaama saa u taqaano xisbiga b b wuxuu gabagabu marayaa hawshu aada bay u adag tahay ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia kayla dhaan ayaa afka furtay wuxuu yidhi saraakiil waxaan ugu dhex jiraa
laba wajiilayaal ah oo cadow la shaqeystay oo wuxuu yidhi dowladeyn kasta waa laga xataa deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi deegaanada ugu badan bay ka mid yihiin biin raggaasi wuxuu yidhi sharciga ayaan hor keeni doonaa buu yidhi wuxuu yidhi cadowga ayaa la shaqeeya cadowga la isweydiinaya marka ma faana mise waa cadow dalka dibaddiisa isagu cadow bas uu kusoo koobay cadowga ayaa la shaqeeya soo kale wuxuu sheegay musuq waxa dhaho in dalka Itoobiya la degay oo wuxuu yidhi dhaqaal culus weyn baa ka socday bay wuxuu yidhi intaan xilka qabannay rag fiqiiriinaha baa taajiray buu yidhi dowlad deegaanada rag waxaa laga helaa yir aan cunno dalka Itoobiya kana quri aan kana qadayn kana casheyn baa jiray buu yidhi oo cunnada dalka dibadda looga keenaa marka hadalka ra-iisul wasaaruhu mas axyaac baa ka jira oo intaad qaaday xunbo cuska wuxuu rabaa maadaama uu galgalanayo oo la yidhi neef gowr aan geeda kama leexdadii ma galgala baa waxaasi mise eedaynta uu sheegaya uu leeyahay rag waxaa jira taajiray rag waxaa jira cadowga lacaga ka qaata cadowga sirta u gudbiya dowladda waxay tallaabo u rogeleen heshiis kasta caalamka laga lacuu yidhi inta aana shaacinin bay ogaadaan buu yidhi musquul haddaan galla buu yidhi sawir bayna laga qaadaan marka ra-iisul wasaaruhu khalkhalka intaa laeg maxaad ku macnaysa horta mar hore aana hadalkeenii hore waa ku bilaabay bilowgeysii waxaan ku dhahay dalka Itoobiya uu burburahaya waayo taswiiraha hadda ka muuqda Itoobiya inay burburayso dalka Soomaaliya markuu burburahayay sidan oo kale u ahaa diyaaradaha qaraacahaya dhulka ama gobollada qaybo ka mid a dowladda Soomaaliya saa dhul u garaacaysa markay burburi rabtay oo waxay qaraacday dhinaca iyo waqooyiga qaraac jirto dhinaca Puntland bay qaraacdo meelo fara badan bay diyaaradaha Soomaaliya ay duqeeyeen marka marba haddii aad aragto dowlad diyaaradahii loogu talagalay cadowga inay ka hortagaan waddankii dhexdiisa duqeynayo burburinaya waddankaas wuu kala tegay way u dhammaatay ugu dambeyn waddada hadda ebiya uu ku wado waddankan oo kaluusiyaad bareen markii ay yuu ku burburay waddanka Soomaaliya waayo civil war baa dhacay dadka islagay dowladdii waxay bilowday jabhadaha sidan oo kale u dilaacay jabhadihii bay dowladda Soomaaliya weerari jirtay jabhadahan duqeyn bay dhihi jirtay sidan oo kale dadka shacabkay naka dhigto baabisa hadda nimankan la kelilaa iyo waqooyi isaaqa dhibka ay sheegtaan ay dhahaa waana la xasuuqay waa midka hadda abiy uu faana ku wado kale markaas waxaa la xasuuqi jiray marka meeshii hunguri ama tuhun jabhad loo maleeya ee dowladda Soomaaliya waagaa xasuuqi jirtay oo ay duqeyn jirtay abiyana maanta wuxuu wadaa meesha u maleeya inuu sargaal faana ama ku jiro ama u maleeya inay koox meel usho tuhun uu ka qababa oo jaajuusiinta axmaarada ay farta ugu fiiqaanba u duqeeya oo u baabiya intaa wixii ka dambeeyeyna dowladda Soomaaliya waxay noqotay noqon duqeynta dhacday in dib la isugu imaado sidan hadda ninkan u rafan buu siyaad barano u raftay wuxuu isugu yeelay saraakiil ciidan wuxuu yidhi ninka dalka jaajuusaya wuu qaqabtay wuu laayay culimu laayay kabacdina waddankii wuxuu noqday mid burburay oo gacanta ka baxay oo qabiil qabiil isugu dhaqaaqay marka hadda abiye waddadii oo kale cagta saaray dalka Itoobiya waxaan hadda uu leeyahay jaajuusiin baa lagu dhex jiray waxaana haddu 10 jaajuusiin uu ku sheego dad uu tuumo uu soo qabto kale uu laayana waxba ooma qabanaysa marka waddanka wuu burburay cadowga uu sheegahaye uu leeyahay cadowga anaga warka u gudbiyaanna ama la shaqeeyaan cadow kale meel waa Soomaaliya Soomaaliya Masar buu cadow u yaqaanaa labadaas cadowgiisa koobaad ee labaad cadow koobaadna Soomaaliya u yaqaanaa oo u maleynaya hadda inay Masar u soo dhaxmareyso oo uga soo dhumanayso marka waxaa leeyahay abiye waddankiisa qofna kama burburin laakiin asaga gacantiisa ku burburiyey waa mahadsantahay mahadow gabagabada warkan ayaa soo gaarnay liyo boliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la leeyahay mar kale ayaa la arkayaa ayagoo si weyn gaadiidka u saaray noocyada kala duwan una kala baqoolaya gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduudka dhanka ee Soomaaliya dhaca ciidamadan oo waayada ugu dambeysa waxaa la yiraahda howlgallo waaweyn aan samaynin ayaa la arkayaaba la yiri ayagoo sidoo kale meelaha jigjiga goobo ka mid ah buux dhaaf iyo xeryahooda sida garab case kana baxaya magaalada iyo maaragtay saraakiil badan oo raxanraxan u socota ayaa halkaasi lagu arkaya sidoo kale ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Baadheer ee gobolka Gedo ayaa aerobood caalami ayaa halkaasi ka dhisayaan baa layidhi oo cid u dirsatay la garanayn dowladdii Soomaaliya lala socodsiinay dadka deegaanka lala socodsiinay marka mahadow maxay ka dhigantay ciidamada Itoobiya aerobood ka dhisanaya iyo dal ayna dalkooda ahayn shidow dhinaca ciidamada Itoobiya ee garoonka dhisanaya waan ku soo laabanaynaa waxaan rabaa deegaanka Soomaalida wax yar in aan ka taabto deegaanka Soomaalida sad ula socotaba beryahan waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan taasoo dadka shacabka ay isweydiinhayaan ama ururka ONLF dagaalami jiray qoryaha wadan jiray ay qoriga dhigaan oo xisbi ay noqdeen ay eedeen xoogan usoo jeedinhayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida taas oo laleeyahay caasimada deegaankana waa la bedelahayaa maxaan ku dhahaa calanka deegaankana waa la bedelahayaa oo dadka ay shacabkaana ay ka muujinhayaan arrinkaas inuu yahay mid aada u xun
وحكروا جرتا إن لو إذا يمدح وينها إن دجال كقبيلة ذو آت وقصو بدن حي أو قبيلة ذو أي إسبابين هيا إن عاية هدي أنا إنه قبل كضال لو دك بدو ورقير معلمي هو جدا بي وحكر ده حيدي بعطت دش عبا يسكو جيس إنه دت لقول لا يي إذا ما كان ترسل كوا دولة دجال كصومالي ده أي حال كلو دري ولو طلع على دتك إن يكر ده حاليا أو يكر حاليا بس إذا ما داس أهلين آت قفول حن أي كوك أو مرنبا قف بلا آدنة ونسى أقبل كريم وحاجرة إن عيدا مضو حول أي سمايين أيغو بعد قب وجرة إن دادك دادك لاي أي سواق بتان بل سوا حي سمايين الشقة اللي هو قدر الشقة كحن أو كبحسن أما الشقة بقول هين دادك ديانك شعبك بادية هجوغي أي عيدا مضو وحي سمايين هيا إن أي سواق روريان ميل بنانا أي سكو كانان أي أدو إليان هادانا وحاجر تبا خيراتان أو ميل دقانو أردولي بادية إن أي سكو سواق روريان خيري هنا عيدتك كوسمين هيان جردل أد أفر بدن أو دنبيتين الوسمين هيا إن دتك لقا قويه أو سي دايرتي ليس هرفريسي يولا رح إسفير فيريا دت بعد أو أرنكا كبير ديدي دت كينا وابل اللي أو حبط بقول فطوع إذا ماذا أما كود بركي دي بحبط غرفتين سيدو كلي حاجة تا ميل بادي أو كلي أو ما مدق أو هذا مقال كده إن أنت كسدين كده المويانة وحيتري إذا ما مو إبغاها وقل ولا أو دمايتينا وحي سمعتري إنا نقرا عن جردلان لكن وحي نقا داديا نقو درمايتري بيه أن عبين ميل بادي فك أيا وحي تري بيه كأيمان عن بيه بي نقا داديا خلاشيك أن عوني ني أو اسكوجري بركي إيو بوضدي إيو كل ليد اسكوجري إن وحي تري وحي نقا داديا مركا وحي كعصتي مدح وينها مصطفى محمد عمر إن وكسو قارو إذا مدن بحلالة إيدتك الشعبك سيدا قابك الدرم كحصو قابك أهو بعد سنتا ما هذا دلود ديان كصومالي ذا بحار رجينا هنا فرنتس قاري دونتون نمكا سيدا حون وحكو حالينا ينا إنا يتلابا كقاد دونتون قضو بدا وركي أنا كدمان وحكو لما يستري دونا وركي أنا كرأي السوس سيدا نيشيك نيقوم كبقلو عيدما دا يتوبيا إرابوت بكتا سيدا نيقوم دا بار ديرا أيضا برا بشيد الوقوبة هي سوران لغا سوق هذي ayo caafiye badan u qaasay qodaya dawladda Soomaaliya walaalmeen ka joogan laakiin xogta loo gudbiyay xaaladasi dadka deegaanka aad bay uga digayaan markaas gudub oo halkaas ka qodaya barnaamijka shaqeeyay meel fogna Garcia inta barnaamijka barnaamijka mid ku kulmi doono sida ay nabad gelin.